madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay shirkadaha isgaarsiinta oo ay wehelinayso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland. War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay heshiiskaasi oo u dhignaa sidan: madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bisha 2 2022 qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee isgaarsiinta oo heshiis guul ku dhamaaday dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. heshiiskan oo nuxurkiisu ahaa in la wada leeyahay lahaanshaha xadhigga fiberka ah oo ah hanti qaran. xadhiggan oo ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay heshiiska ugu matalayso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland iyo saddexda shirkadood. waxaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ugu matalaya Cabdikariin Maxamed Iidi, shirkadda Som Cable waxa ugu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Geedi, shirkadda Somtel waxa ugu matalayay Maxamed Siciid Ducaale. wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo uu ku saxiixan yahay Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa heshiiskan ku sifeeyay heshiis taariikhiga ah isla markaasina ku bogaadiyay shirkadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee isgaarsiinta